يا خال يا حبيبي يا حي يا مولكي دريجي الى بكي ها ما دمرار كيو بيدي لما دينا دينك ودكي نحتاجنا دمرار كيو وكل كلا يبرنامج كيني هدها يرقنك dhegeystayaal halkan waxaanu ka hadli doonaa fardaha farduhu waxay ahaayeen gaadiidkii ugu mudnaa waayadii hore waxaanay qaban jireen hawlo badan oo aan iyaga la'aantood cidi ka gayooteen mar waa lagu safri jiray mar waa lagu sahan tagi jiray kol waa lagu gulfi jiray kol raacda ahaan ayaa loo halabsan jiray kol yaradka ayaa lagu bixin jiray kolna xaragay ahaayeen kaalinta weyn ee ay farduhu ku jireen waxaa si wacan u soo koobtay odhaahda tiraahda haddaad xulo dooni xamaraag joog haddaad xiro dooni xamaraag joog haddaad xarago dooni xamaraag joog haddaad xulo dooni xamaraag joog ninku kolka uu u baahdo adduunyo faraskiisa u hayay oo laba habba farasku hanti uu u soo gelinayay qofka marka koowaad haddii uu isiraahdo iibi qiimo wacan ayuu u taagnaa oo toban halaad iyo ka badan buu u jarayay faraska wanaagsani nin kale allah u naxariistay gabyaagii la odhan jiray faarax afcad ee aqoonta fardaha hibada u lahaa ama ku fogaa ayaa mar inta faraskiisi ka dhintay faras kale loo iibshay kolkaasuu ka waramayaa qiimaha faraska cusub ee uu ku taagan yahay markaasuu laba haatan dhalay iyo laba haatan dhalaaya iyo mid kaloo ka dhex tuura iyo gaashaan dheegu yeleeda intaasaa laga dhiibay laba haatan dhalaaya waa laba halaad oo sidgoysa oo taagan malaygii ay dhali lahaayeen iyagu waa afar iyo laba haatan dhalay iyaguna waa afar mid kaloo ka dhex tuura iyo gaashaan dheegu yeleeda intaasaa laga dhiibay gaashaankuna neef geela ayuu la maskab iyo qiimaha mar kalena faraska adduunya lagu soo qaadi jiray oo inta col la dhuro ayaa reer nabad iyo caana u degay habeen shan iyo tobana geelooda laga waday oo inta laga qaaday faraska lagu sadqaybsaday mar walba farasku wuxuu ahaa hanti wax ku soo booyidayaa iyo lagaa iibsan yaaba marnaba kuma aad qadayn faraska inaad xakamaa ku ilaaliso oo maalinta ay hawli timaada aad ku sadqaybsataa waxay kuu ahay qiimo iyo qaayo aad qayrka la dheer tahay haddaad xilo dooni xamare ag joog ninku kolka uu doonayo inuu guursado farasku guurkiisa qayb buu ka aha oo waxaa caaga dhaqanahayd in ninku kolka uu guursanayo kolka uu geela cagooynta ah keeno uu ku soo laro sangabaxdowa iyo dabkii casriga ahaayeena soo galay sida qoryihii maadhinyaraha iyo shacayska oo kale ka horse farastayasan ayaa la soo raacin jiray yaradka mararka qaar waxaa dhici jirtay in lagu xidho ninka inuu keeno faras sheegano orodkiisa iyo awooddiisa baa aada looma jeerto sidii ku dhacday sayid maxamed cabdalla xasan kolkii uu islaam faarax isidho la xidi ee yidhi haddaad doonaysa inaanu gabadha ku siino faraska xiin filiin la yidhaah soo raaci yaradka ee uu lahaa mar haddii suldaanigu xillihii igaga xayndaabtay xarigiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeene sidoo kale waxaa isna lagu yakeeyey salaan carabi oo la yidhi faraska wagan xilo la yidhaahdo keen haddii aad doonayso in lagu raaciyo gabadha isaguna wuu u howlgalay inkastoo aanu faraskii helin oo loogu doorshay mid kale oo aan taya ahaan waxba ka hooseyn mar kale ayaa gabadha lagu dhici jiray oo boojimo ayaa loo haystay hanaanka guurkeenna waxaa ka mid ah dhabargaraac oo ah in gabadhii jujuub lagu kaxeeyo gabadha xoog lagu kaxeeyaana haweenka kale inay iskala mudnayd ayay isu arkaysay oo sideebay isugu arkaysay marka gabadha xoogga lagu kaxeeyaa waa gabadh orod iyo ayaan kale lagu waayey waa gabadh karti iyo hanaqaadnimo fara badan ee ay ka muuqato ninkan soo doonayna
ay u ekaatay inaanu heli karin jeero awood macin sida mooyaane. Waxaa jiray nin ku faanay in hooyadii farda lagu qaaday. Sababta ugu faanayaana waxay ahayd inay ahayd qof helitaankeedu uu adag yahay. Wuxuu oranayaa sangaharow biciid leh iyo darmaan heense laga buuxshay habartay farda lagula tegay. Hirta waa bariye gobonimo horaan ugu dhasho waa u hitinayaa. Haddaad xarraga dooni xamaraag joog. Xarragada iyo haashaarkuna waxay ahayd faraska. Oo ninkii faras leh ayuun baa qiimo iyo kaalin adag nolosha kaga jiray. Toyiba waxbaa tamariye ah. Haddii waayadaa hore farasku tamarin jiray halkiisii waxaa galay gaadiidkan casriga ah oo iyaga qudhigooduna sii kala mudan. Farduhu waxay leeyihiin midabbo kala wada duwan oo mid kastaaba tayo iyo qiimo gaara uu joogo. Fardaha iyadoo midabbo qaar ay asal yihiin ayaa haddana waxa jira qaar ka sii farcama. Tusaale ahaan faraska madow saddex magac ayaa lagu sheegaa. Marwaaqiiq waa faras madow xiga oo kolku ka durugsan yahay hilaad ahaan aad moodaysa inuu madow yahay. Kolka si aad u soo dhowaato aad arkaysa inaanu madow wada ahayne wax kale ay ku barxan yihiin midabkiisa. Mar kale waa caynab waa faras madow oo dhowaan iyo fogaanshaba hal midab uun baad ugu tegaysaa oo ah madow. Mar kalena waa tuke waa faras madow hase ahaatee waxaa ku jira dhalaal. Taya ahaan faraskaasi ma tayo badnayn. Sababta aanu tayadiisu aanay u badnayn ama yeelashadiisa aan aad loogu jeclaan jirin waxaa ka mid ah waa faras kolkiiba xaraama oo cadceedda u nugul. Gabyaagii Faarax Afcad tuxuulahaa wuxuu ku sheegayaa faraska madow iyo cidda uu ku wanaagsan yahay iyo cidda aan ku habboonayn. Cidda uu ku wanaagsan yahay waa odayda ah oo geedka shirka uu ku taga, laakiin ninka dagaalyahanka ee goobaha nafwaaga oo cadara ka dhiga amba hanti ku soo booliya ama socdaal dheer gelaya inaanu shaqo kulahayn ayuu si dadban u qeexaya. Wuxuu oranayaa mahir dhaysna oo caynab waa faras ogaadeen ee odaybaa u bada loo sudhaa yuusan noo imanin. Faraska madowga dhalaalana waa kii gabyaagu lahaa bilcan gabadha kuu iibi iyo baaltu kow farase bustayaal xariira iyo furshaan baarax kuu gugul iyo barcagaha lagu geliyey iyo bahoola kaa saari. Baaltu kow faras. Taayno kalkano kale waa duubidii iyo qoraaridii Saad Axmed Caydiid iyo anigu Mowlid Aadan Biixiya. Intaaynu kalkano kale isugu imanayna waxaan idin kaga tagaynaa idinkoo nabada iyo anagoo nabada iyo nooli kulanta. Damrar kayo bayedi lamma de hadinka odukhi dahtagna damrar kayo damrar